Ogayaa urur goboleedka Igad Maxbuub Macalin ayaa bogaadiyay heshiiska dhusamreeb ee ogolaatay in ciidamada Ahlus Sunna ku biiraan dowladda Soomaaliya. Maxbuub ayaa sheegay in talaabadani ay dowladda dhexe u ogolaanayso in ay la wareegto amniga Soomaaliya. Waxa uu dhinacyada ku heshiiyay dhusamreeb ku tilmaamay kuwa qaatay go'aan muhiim ah, waxaana uu bogaadiyay wadahadallada ka socda galmudug ee u dhexeeya dowladda dhexe galmudug iyo Ahlus Sunna. Maamulka Ahlus Sunna ayaa dhawaan ogolaaday in ciidamadooda lagu daro dowladda federaalka, isla markaana amniga dhusamreeb ay la wareegto dowladda federaalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda diiwaan gelisay ciidamada Ahlus Sunna, waxaana ay ku dartay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ay xuquuqdooda ballan qaaday.